ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa maanta toobar socon doona muddo 2 maalmood ah uga furay magaalada Gabiilay saxufiyiinta gobolkaasi Gabiilay bahda garsoorka iyo xeerlaanta gobolkaasi tababarkani oo ku saabsan dhaqan galka xeerka saxaafada Soomaaliland 2004 ayaa waxa sidoo kale furitaanka tababarkaasi goob joog ka ahaa maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar ee kamida ururka saxaafada Soomaaliland ee Soolja waxana uu qoreen baalkaasi ka hadlay qaryaqaan Maxamed Ciise Aadan iyo sidoo kale madaxa mashaariicaha ururka Soolja Liibaan Cabdi Xasan waxana hadalladoodii kamid ahaa muddada uu tababarkani socdo oo ah muddo 2 cisha waxaanu ku qaadan doonaa bal xeerkan saxaafadda laftiisa inaynu barano oo saxaafaddiina maxaydii lagu wacyigeliyo ay aqoon u yeelato barashada xeerka saxaafadda oo ah xeerka maamula saxaafadda Soomaaliland iyo sidoo kale in maxayda garsoorka laftiisu ay ka hawlgalaan bal sidii ay u fulin lahaayeen isla mar ahaantaasina ay u isticmaali lahaayeen xeerkaasi saxaafadda ee Soomaaliland ee ay ahayd in lagu dhaqo saxufiyiinta Soomaaliland sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa balgaababka iyo meelaha qabyadu ay kaga jirto xeerka annagoo jecel inaad tala dhiibashadiina iyo ra'yi dhiibashadiina ka samaysaan sidoo kale waxaan ka mid ahaa anagu kasoo koob inaan ahay maxayday gariiqaanka tababarka bixinay waxaan ka mid ahaa guddiga maxayday dib u habaynta ku samaynaysa xeerkan ee saxaafadda Soomaaliland ee ay Soolja u saartay guddigaasi oo ra'yi ururinta idinka qaado iyo kuwa saxaafadda Soomaaliland laga qaadayba intaan dib isugu geyno u gudbin doonaa wasaaradda warfaafinta iyo golaha deedna kadib markaa golaha wax ka beddelkeeni iyo kaabista inagu aynu soo jeedinay runtii hawshan aynu fadhinaa hawl yar maaha waa hawl muhiim u ah qarankeena maadaama maanta soo fadhiya saxafiyiintii iyo garsoorkiiba aad baan mar kale uga mahadcelinayaa bahda garsoorka ee nisaa jibay iyo xirlaalinta iyo dhammaan saxafiyiinta ee hor fadhiyaba aad u mahadsan yihiin gariiqan Maxamed Ciise Aadan oo isniina la jooga hawshan aynu qabanayna ma hawshii horeysaynu qabano xeer marka wax laga bedelaya ama wax la doonayo in laga qabtana wuxuu qaataa waqti badan madama waqti badan qaato waxaan rabnaa ama ujeedada ugu weyne uu daahsoon yahay kulankan maanta aynu fadhinaa waa in xeerkii hore ee jiray xeerka saxaafadda loo oran jiray press law 27/2004 in la dabaqo ama la dhaqan geliyo oo uu socdo oo mataqaanaa la fuliyo si lagu sii dhaqmo oo bahda garsoorka weliba aad ugu sii dhaqmaan waayo inta badan waxaa soo noqnoqday sanadadii u dambeeyay maayar xadhigga saxaafadda oo runtii dhabarjab ku noqday qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland saxufiyiintii oo iyaga laftirkoodii aan ku wacyigashaneyn ama ogeynba warka hayn xeer inuu jiray iyo inaanu jirin iyo wixii qaban lahaa baan ku wacyigashaneyn in iyagana lagu tababaro xeerkoodii saxaafadda ama xeerkii saxaafadda iyo inuu xeerkan laftirkiisu u baahan yahay dib u jeedada ugu weyn ee aan wadnaa waxa weeyaan in lagu sii dhaqmo oo aad u sii shaqeeyo xeerkii hore inoo sii jiray ilaa inta laga gaarayo in la sameeyo mid cusub oo dhammaan saxufiyiinta oo dhan u garsooraya sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiilay Aamiin Cumar Cabd iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Gabiilay Nimcaan Deeg Ibraahim inaan idhaahdo inaad akhrido xeerka kuur yaalla inaad wax ka fahanto ujeedada tababarkani waa ahmiyadda koowaad ee tababarkani lagugu qabtay markaan la hadlayo bahda saxaafadda kamidkahay maanta haddaynu ka faa'iidaysano tababarada noocan oo kalaa beri waxaanu ka heli karnaa ururka saxufiyiinta Soolja tababaro kuwan ka wanaagsan Soolja in badan ayaanu ka codsanay way ku mahadsan yihiin inay tababaro siiyaan gobolka Gabiilay in badanna waa ay naga soo qayb geliyeen tababaro la iskaga imanayo dalka oo dhan madaxa mashaariicda tababarada ururka Soolja Liibaan waan u geynay codsiyo badan isaga iyo xubinta gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soolja inay naga aqbalaan wayna ku mahadsan yihiin aad baan ugu faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka tababarkan qiimaha leh ee maanta loo qabanayo saxufiyiintii gobolka Gabiilay oo ay qayb ka yihiin sidoo kale garsoorkii gobolku aadna waan uga mahadcelinaynaa Soolja tababarkaasi runtii qodob Soolja ayaan odhan lahaa qodobna saxufiyiinta bahda garsoorka iyaga waxaynu ka codsanaa ama filayaa siduu Liibaan ka dhawaajiyey
إن حير كانوا كل دقان يجون الصحافة وحير كان كلمة الكورك كدايان يجنا ديرن تي تاسيوح وي وين وقف دينا صحفيين ترن تي وحنا يهون كدر دارنا مركز شرير كان نوع عنا اللي سوي ما دو أنت بدن دتك أهمية مسيان وحلاقي يا باين لبلا عشاء شوكتو أنا أهمية بدن سينين سيمينار جلسون أدواء ركتو هادو وحي مركز دمادان قلب كل عنتمي وياه با كاهري مني مركز وقت جيسيو إذا قلب كينا كاهري ما دو كمان أهل اللي كرتيدو تقايبات كاه مركز لبلا عشاء فرصة هاي ستان ما عشاء وحي أنا دين عنتمي كرين إذا سلاديهين صحفيين تكوما هبانا إن أترنتي آديات أسيسان أهمية ذات كفاية ديستان شراء معلم بو أحباس وكر لي مركا إن قبل كاد عكت كوبا ديستان أيانو إذن كان إذن كعصان نايو توابر هذا النوع عنو كلاه كان حير كومبو خصي يا توابر أقوان تا إيا أهمية دي صحافة دولاي دهي نوعية دي كلي دوان سيدو كلاد قبل كاينتانو دي أدو كفاية ديستان رمتي أدو كفاية ديستان صحفيين تا قبل كا ورنتي رق عند المستقبل كوج رجينا هنا صعب في الصومال لأن كده موضوعنا وحي أقانا كل بس هو كده إس بنار القوان سالي يجينا هنا خبر هيسان سكري إنه إبراهيم ورباهين الرئي تيفي قبل كجبيلي.